ودغيو قودبك لخي 20 هذه دستورك فقرديس 20 كلنك 20 اقل اي بري دعايا سيده قردجيه اي غان مروجيسكا لوغو انسخينايو قودب حساسي او دستورك كميدا وا ميد شرعي دراه او داوعيسا سرينتا شرعيغا اي مدنمدا اي ودا جيركا داتكا اي دالكا ايدا مانتا هلكانو كا اخريناي رونتي وها ويان وحانو اورن كرنا وا بدبادو badbaadada umada Soomaaliyeed weeye waxaan uga digeynaa golaha baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ba uga digeynaa golaha gudoonka baarlamaanku in aanay isku dayin inay golaha keenan wax aan sharci ahayn hadii ay isku dayaan waxaan sharci ahayna waxa ka ratimaysa sharci darro sharci darrada masuuliyadana waxa qaadaya gudoonka ayaa qaadaya mar hadii laga hadlayo masiirki dastuurki wadanka oo wixii aan u dhaaranay ay ahayd dalka iyo dadka iyo diinta wax muddo badan jirayna ay tahay waxaan ficnaan lahayd ayadoo aan la degdegin inaannu maaragtasi qiimo aan uga qayb galo sida xilibanada kala soo jeediyeen barinta waxaan rajaynaynaa in la hormariyo xeer hoosaadkii lagu wada shaqeyn lahaa ee ajendada la soo jeediyay dib loo dhigo ajendadaas oo ah wax khilaafsan dastuurka ayadoo wadankii qalalaysa ku jiraan xurinta wadankii ayna sugayso maxaan ku jiraadaa wadankii oo lagu soo duulay in khilaaf kale la soo jeediyo arintaa waa ka deganaa waxaana qaadanaya gudoonka iyo xukuumadda ayaa wixii halkaas ka dhaco barito qaadanaya in dastuurka la dhameystiro waxa weeye waa waajib dastuuri ah oo saaran labada aqal ee baarlamaanka taasna waa tan aan u joogno waa tan aan mar kasta aan u heegan aan u nahay hase yeeshee waxaan marna suuragal ahayn in dastuurka isbeddel lagu sameeyo iyadoo arrimaha qaarkood ama qodobada qaarkood ee masiiriga ah aan laga gaarin heshiis siyaasadeed waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in 12-kii bishii January 3 bari kadib markii la doortay madaxweyne Deni oo shacabka Puntland ay u doorteen 5 sano oo soo socota inuu hoggaamiyo waxaa halkaas madaxweyne Deni ku xigeenka madaxweynaha Puntland iyo prime minister hore oo dalkan soo maray waxay soo saareen war saxaafadeed waxaad moodaa madaxda dawladda federaalka ah in weli ayan liqin in Puntland ay doorasho ka dhacday in madaxweyne Saciid Deni marka loo doortay 5 sano inuu hoggaamiyo muxuu ahaa Puntland waxaad moodaa weli in ay muxuu ahaa ay abuurayaan khilaaf sii fogaada oo dhex mara muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta ay taariikhdu tahay 23-ka Janaayo kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayay talo kaga yeesheen xaaladda dalka maanta uu marayo iyo damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato qaybo kamid ah dalkeena iyo ajendaha madaxda qaranka ay ku doonayaan inay ku meel mariyaan qorshe guracan oo lagu qaybinayo umada Soomaaliyeed xilli loo baahan yahay midnimadooda iyo wadajirkooda waxa maanta xildhibaanadu soo gaartay fariin kulan labada gole oo wax lagaga bedelayo dastuurka maadaama uusan jirin xeer hoosaad labada gole ee baarlamaanku ay ku wada shaqeeyaan sida uu dhigayo qodobka 20-aad ee dastuurka faqradiisa 2aad kulanka labada aqal ee bari dhacaya sida qardajeeha iyo gacan maroojiska loogu ansixinayo qodobba xasaasi oo dastuurka ka mid ah waa mid sharci darro ah oo dhaawacaysa sareynta sharciga iyo midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka waxay xildhibaanada kulanka wada tashiga isugu yimid hoosta ka xariiqeen in dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelkiisu ay tahay waajib dastuuri ah oo uu xil ka saaran yahay labada aqal ee baarlamaanka haddaba ilaa iyo inta laga helayo xeer hoosaad ay labada aqal ku wada shaqeeyaan kulan kasta oo wada jira oo ay labada gole yeelanayaan kulankaasoo looga hadlayo wax ka bedelka dastuurka waa mid sharci darro ah oo khilaafsan dastuurka dalka waxay xildhibaanadu ka digayaan mas'uuliyadda wixii maalinta bari ah ka dhaca labada gole oo ay qaadayaan gudoonka baarlamaanka waxa kale oo xildhibaanada hoosta ay ka xariiqeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisu inay dusha u ridan doonaan mas'uuliyad kasta oo ah kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed kuwaasoo u heelan hadda xilligan midnimo iyo inay dalkooda difaacdaan.